urur siyaasadeedka horseeda ayaa magaalada berbere ku soo bandhigay cududiisa taageero ee madax taabashada 1000 qof ee looga baanaa urur siyaasadeedkaasi. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka urur siyaasadeedkaasi ayaa saaka ku sugnaa goobta madax taabashada 1000 qof ee magaalada berbere ee ay ka sameynayaan mas-uuliyiinta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland. Intaasi kadib, gudoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaasha cududooda ku soo bandhigay madashaas. dhegaysano reer berbera, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha maanta halkan cududooda ku muujiyey, siday isu soo abaabusheen iyo sida aad u soo camirtee gaalitana aad baa idinku mahadnaqaynaa. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star. saaxiib maxaa kuu dhacay? saaxiib internetka ayaa go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay. waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban. meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. masha allah. intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta. waad mahadsantahay. ka warran caradi makaa baad? aad iyo aad. aad iyo aad. masha allah. waxaad doonto ku daawo.